habeenimadki xalay tuulo ahayd markii uu soo ifbaxay heshiiska laba geesoodka ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay arrintaasi mar quraatay naxdin ku keentay madaxdii hore u soo maray dowladda federaalka Soomaaliya haddaba heshiiskani u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isagu ah mid ay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay mid aan noqonayso mid ay cilaaqaad ay ku wada yeelanayaan isla markaasina dowladda federaalka Itoobiya la siinayo dhul iyo dekad berbera oo ay wax badan kala soo degi doonto isla markaasina dhammaanba adeegyadii ay kala soo degi jirtay dekadaha kale ee jaarkeega ah ay si rasmi ugu soo wareeji doonto magaalada berbera sidoo kalena la siin doono dhul ay saldhig militari ay ka dhistaan dowladda federaalka Itoobiya haddaba markii uu warkaasi soo baxay waxaa si naxdin loo arrintaasi mar quraatay baraha bulshada u qabsaday dhawaaqyo kala duwan oo ka soo yeedhaya madaxdii hore u soo martay dalka Soomaaliya kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaareyaal hore u soo maray dalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaal waxaana dhammaantoodba ay qoraalada ay ku soo qorayaan baraha bulshada ay u badnaayeen kuwa ay dhaliil ugu soo jeedinayaan heshiiska laba geesoodka ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya waxaana dhammaantoodba si gaar ah ay u cambaareynayeen ra-iisul wasaare Abiy kuwaasi oo ku tilmaamayay inaanu haba yaraatee wax heshiis ah aan ula saxiixan karin Soomaaliland taasi oo lagu siinayo dhul ay degto dowladda Itoobiya isla markaasina ay dekad ku yeelato waxaana ay sidoo kale madaxbani dowladda Soomaaliya qoraaladoodani kala duwan ay ku eedeenayeen madaxweyne Biixi kuwaasi oo ku tilmaamayay inaanay haba yaraatee Soomaaliland aanay u madax bannaanayn heshiisyada ay galayso isla markaasina ay Soomaaliland tahay mid hoos timaada dowladda federaalka Soomaaliya waxaana dhawaaqaasi ka soo yeedhaya madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya uu noqday mid mideeyay badi shacabi weynaha reer Soomaaliland isla markaasina ay ku taageerayaan heshiiska uu madaxweyne Biixi la soo galay dowladda federaalka Itoobiya waxaana ay u muuqataa hadalladaasi kala duwan ee ka soo yeedhayay madaxdii hore u soo martay dowladda federaalka Soomaaliya mid ay doonayaan Soomaaliland inay ku curyaamiyaan isla markaasina horumarka ay Soomaaliland ku tallaabsanayso si rasmi ah uga soo horjeeda waxaana ku cadeynaysa qoraalada kala duwan ee soo qorayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaana ay doonayaan in dowladda Soomaaliland mar walba ay hoos timaado dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina madaxda dowladda Soomaaliya ay mar walba Soomaaliland ay ku tilmaamusho heshiisyada ay Soomaaliland doonayso inay gasho balse waxaanay maanka ku hayn in Soomaaliland 27 sano u dambeeyay ee ka madax bannaanay dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina xidhiidho kala duwan ay la sameynaysay wadamada beesha caalamka hadiiba ay madaxda iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay sidani ku sii socdaan waxay u muuqanaysaa inaanay haba yaraatay Soomaaliland aanay waxba u ogolayn.